مدحوينها الدولة فدرالك الصومالية مدني حسن شيخ محمود وقصو قدالك قدر ايا وريسو سي تلفيسن كالجزيرة قيبتي سا انجليشكا ايا وحاو كقه اللي هشيسكا ايدوان وذا قارين دولدها صومالان يايتوبيا وريسي غاني او هامد دير او دين عيابة دان تابان ايا ايا انو وحا انو كبر بحين تاين اكسو كوبي دونا انتا كتو حلوغ دا هشيسكا صومالان يايتوبيا وكقه الليو يدورك اي صوماليا اي كل ايد هشيسكا سي ugu horeen wariyaha wareysanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyay waxaad ugu yeedhay Itoobiya cadaw waxa kale oo Itoobiya uga yeedhay safiirkaaga waxaad meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii Itoobiya ilaa ay meesha ka saaraan heshiiska hadaba sidee ayaad u filaysaa xiisadan in lagu xalin karo ayuu weydiiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wariyaha wareysanayay waxa uu ku jawaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud سوماليا ماها عدة بلاودين مشكلة دا إتوبيا وعدة بلاودين مشكلة دا وانا كوة بلاوي شيغا شدا الدول كاميدا سوماليا أيو كجوابي مدحوين حسن شيخ محمود بل سوور يها وريسان يو كلح قلي أيا وحا اويري مايا مايا أورانسيدا ماي شيغين وحا شيغين إنا يهشيس كنعسي او يهي مدحوين حسن شيخ محمود أيا وحا اويري إتوبيا إما كباو ويلا لذهي هشيس يدقالي تسالة أهان waxay hadda isticmaashada ka dabarbara sidoo kale waxay ku leedahay saami dhan 119 meesha ay hadda hadal hayaan ma aha meel sida uga durugsan mana aha wax loo baahan yahay kaba soo qaad inay u baahan yihiin dekad kale tani waa waxaanu ka wada hadalnay dhowr bilood ka hor haddaba qadiyadu ma aha Itoobiya bad ma heli kartaa ha way heli kartaa dhammaan Soomaaliya oo dhanna way ka heli kartaa ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin su'aashu waxa weeye sidee ayay bad u heli karaan ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma in ay dhul Soomaaliyeed qaataan ba mise waa in ay xuduudaha Soomaaliya wax ka bedelaan sidani waa sida ay hadda wax u socdaan mana aha qaab ganacsi ee wax la aqbali karayana ma aha in xuduudaha Soomaaliya la farageliyo ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wariyaha wareysanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyay Itoobiya waxay sheegtay inay aqoonsi buuxa siinayso Soomaaliland isla markaasina heshiiskani safkarad u yahay mid ganacsi taasi beddelkeegana ay Soomaaliland ka kareynayso 20 kiiloomitir oo xeeb ah muddo dhan 10 sano iyo xero ciidan badeed ah ma taas ayaa ka caraysiisay Soomaaliya ayuu weydiiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay Soomaaliya waa waddan madax banaan marka heshiisyo caankan oo kalena ay dhacayaan waxa xaq u leh oo awood buuxda u haysta xukuumadda federaalka Soomaaliya ma aha in lala galo maamul goboleedyo ama cid ka go'aansa gabi ahaanba Itoobiya waxay si buuxda u tiri waanu aqoonsanahay Soomaaliland mana aha mar kaliya marar badan ayaa waxay sheegtay inay aqoonsanayso Soomaaliland mana aha in la farageliyo madax banaanida Soomaaliya ayuu ku jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wariyaha ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weydiiyay wali ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Makala hadashay arrintaasi waxa uu ku jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud maya wariyaha ayaa mar kale waxa uu weydiiyay maxaad ugala hadli weydeen arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay maxaan kula hadlaa waxa uu rabaa inuu qaato qayb ka mid ah dhulkayaga mana aqoonsanaynaan nahay laba awoodood oo siman taasi beddelkeegana waxa uu doonayaa inuu aqoonsado Soomaaliland oo ah qayb naga mid ah wariyaha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyey weli ma la hadashay madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay 2024 waa xilliga uu dhacay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland 7-20 ilaa 8-20 bishii 2023 waxa aanu wada hadal ku lahayn Jabuuti waxa aanu ku wada jirnay Jabuuti wada hadal oo aad u degan xitaa marka uu wada hadalkaasi soo gabagaboobay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuu ii soo mahadnaqay isaga oo igu leh tallaabo ayaad hore u qaaday balse maalintii xigtayba waxa uu saxay heshiiska wariyaha ayaa waxa uu mar kale weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa aad wada joogtay madaxweynaha Soomaaliland laba ama saddex dhiicishe ka hor heshiiska inta aan la isla fahmin ee Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada gaadheen ma waxa aad leedahay
waxay ka qariyeen xitaa waxa ay damacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay ha barnaba imay carabaabin kaliya waxaanu ka wada hadalnay sidii aanu u midayn lahayn Soomaaliya ee kamaanu wada hadlayn sidii qayb ka mid ah Soomaaliya aanu u siin lahayn Itoobiya kaliya mowduuca aanu ka wada hadalnay waxa uu ahaa sidii loo midayn lahaa Soomaaliya iyo sidii aanu isgood cafin lahayn wixii tagay ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wariyaha ayaa mar kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey waa maxay waxa aad Itoobiya ka codsanayso inay samayso iyo wixii dhici kara haddii ay dhaqan geliso heshiiska isfahan ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jawaabay Itoobiya xaq uma laha in ay sidan samayso diblomaasiyan iyo sharciyan xaqna uma laha wariyaha ayaa mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku celiyey ka waran haddiiba Itoobiya ay heshiiskani dhaqan geliso waxaana uu ku jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa arrin kale dhulkan waxaa iska leh Soomaaliya Soomaaliyana ma aqbali doonto cadaadis kasta oo soo food saara waanu ilaashan doonaa dhulkayaga iyo xuduudahayaga ilaa hadda Itoobiya weli ma iman dhulkayaga waxaan rajaynayaa inaanay taasi dhici doonin haddii ay yimaadaan waxay noqon doontaa dhibaato kale ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareysigan uu ku siinayay telefishinka Al Jazeera qaybtiisa Ingiriishka.